dhalinyaradan oo ka soo jeeda deegaanada gobolada galbeedka Soomaaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay ayaa waxay shaaciyeen inay dhawaan qaban doonaan shir ay ka tashiya oo la xiriira dhalinyarta iyo dadka deegaanada si kala duwan ka soo jeeda waxana ay baaq u direen dhamaan baad kasto oo ay xusayso in shirkaasi ka soo qayb galaan ka soo dhawaan ka qabsoomi doona magaalada Buurama aan anoo ku hadlaya afka gudoomiyeenka gudiga qabanqaabada ee shirka ay ka tashigeen maxamed xasan dhalinyarada aqoonyahanada iyo dhalinyaradiisa kaliya waxaan oranayaa uu isaga gudoomiyuhu sheegay waqtiga in baan cayimayaa oo ah 15 bishan 8-aad 2023-ka inuu shirkaasi dhici doono haddii la yidhaahdo goobtuna ay tahay goobta Haldoor Hotel marka saddexaad waxaan adkaynayaa uu baaqaas ah in shirweynaha loo madlan yahay ay isugu yimaadaan dhalinyarada degjooga markaa Gabiley Awdal iyo Salal ee saddexda gobol inay shirka yimaadaan waxaan idin ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala arrintaas ay nooga dhigay mid miro dhasha cidna duulaan kuma nihin kaliya waxaan wadnaa in ay ahaynay masiirkeena ummadan aan u talino oo maadaama nahay mustaqbalka iyo jiilka soo socda sidaa darteed baana markaa shirkan aanu soo qaban qaabinay waxaan si gaar ah idinku la talinayaa daan hajiif caaqilka guud ee dhalinyarada madaxaase inaad shirka soo wajiibtaan maad isku keenay dhalinyartaas cadarkaysan ee madaxaase inagoo moogtay maanta ka tashanayna cid aynu moogtay muxuu ahaa in ku duuleynay cid aynu moogtay si gaar ah u beegsan aanay jirin sidoo ino soo sheegay gudoomiyuhu waxaynu bilaabi doonaa haduu la heeraado inoo insha Allah haduu la shan toban bisha waxaynu iba furi doonaa waxaynu moogtay insha Allah dhalinyarada guud ee madaxaase aqoonyahanka dhalinyarada waxgaradka iyo cid walba ka soo qayb qaadan karta haddii siyaasi leedahay in aynu ku baaqayno shirweyno guud oo la isku imanayo dhalinyarada madaxaase meel kasta ay joogan sidoo gudoomiyuhu soo sheegay gobolada Gabiley Awdal iyo Salal shirkaasi waa shir guud waa shir ay ka tashi waa shir lagaga tashanayo aayaha mustaqbalka deegaanada iyo masiirka umadeed ee deegaanka dadka aanu matelno aanu ka soo jeedno insha Allah haddii la shirka waxa ku baaqaya in laga soo qayb gaato in laga soo qayb galo dal iyo dibadba insha Allah haddii la heeraado kiimira dhalana Allah ka dhigo